maxaa laga qariyo saarnaa maanta markabkii magaalada muqdisho allah dowladda turkiga waa dowlad muslim oo walaalaha inuu aad noo jecel waddankaayna quwad caalami oo shan sano ku noqonaya laakiin yaa madaxweyne ka ahe nin dhintay beer bisil kala goy karin bakhti usan juudo ah xaniya ku olimbo ama xaaro horto safaaradoodii macal ciidankooda war baydhaba bisaa waxa joogta qoto kuna askari intee lagu arka waxaas filada iga iridi ka fura diyaaradda ethiopia airways iga aadacado ku baaraya waxaas intay waddanka joogaan waxaan ku wadaa markabkii weynaa maanta yimid iyo waxa uu siday warku siday rabaan in dadku kugu dhigaan laakiin jeneraalku kuu kala dhigdhigayaa wax ma qariyo mucaarad iyo muxaafad labadaba maaha maalintii guula gaarana anugu waa guushayd soomaaliya gaarto maalintii la khasaarana dadku waa u sheega war ooyaan dhahaa ooya maanta waa khasaarteene muqdisho markabbaa soo gaaray aada u weyn kolley hub kala duwan buu wadaa hubkaasna waa falaqaynaynaa noocyadiisa iyo 8 diyaaradood oo kuwa yaryaroo duuliyaha lahayn kuwa wax duqeeya kuwa wax sawiro 4 waa deyn 4na waa deeq da warfaafintii waa nahay waa ogtihiin warbaahinta kale lacag baa lagu bixiyaa run ma sheegto haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir habeen wanaagsan baa idin leeyahay fiidiyoga asxaabtaada la wadaag ha bakaylin farta saa laac ku sii qabo subscribe dhow youtube-ka bijka jeneraalkana flow soo dheh dowladda turkiga horta xilli hore ina soo gurmatay 2011-kii laakiin maana ka faa'iidaysan maraykan isku rarana oo daniisa ka shaqeeya iyo carab walaxna lagu soo dheebay imaaraadka inta la soo waca ay wax noo keenaan oo isku xiran aa ninkaa turkiga ah oo quwad caalami oo hubkaas uu sameeyo halkaa degan naga hortaagna 5 sano hore ciidamo mar walba soo dego qurux badan oo turki tababaro uu jiray laakiin gurguurta markuu yimid imaaraad waa isagu imaaraadna waa maraykan maraykanna soomaaliya 30 sano horta asaga gacanta ku hay ciddii timaaduna la heshiya maraykan sidiisaba noo buuq muwaadiniintiisa u talaya oo u daneeya hogaamiye kooxeed maraykana la jiray qawaarijtii badashayna asaa la jiray 30 sano maraykan wuxuu dhisay guutadii 16-aad ee kamaan tooska danam waa hal guut kun xataama dhammaan la yidhi waa 800 oo magaca guuto wadato 2000 xataama guuto buuxda xataama waa ogtihiin dalkii dadkaad leedihiin 30 sano markii ninkii meeshaas na dhigay ina maanta inta carab la aado buluuqana lagu soo dhiibo horta waa nacasnimo turkina la riicaro turki waa nin diyaarad ku siina maraykan ciidamada isugu tababaray oo qalabay xataa asaa maamulo ma ongolo inay soomaalida dhex galaan ay soomaaliya maamusho waa dhibintiisa leeg haddii marka soomaaliya laga rabo inay dowlad noqoto oo khawaarij iyo maamul goboleed kalama sharyaro iyo oday dhaqameed iyo hogaamiye kooxeed iyo eey dhalo dhan la dilo waddanku dowlad buu yeelanaa laakiin xasan taas waxaa uga muhiimsan islaan meel suuqa laga kacsado oyneysa uga muhiimsan sida saxda waa kuma dheeraanaa ninkan waad ogtihiin degmada buulburte halkaa iyo hiiraan xerada iyo dhagax la yiraahdo oo xeradii 2aad oo turki soomaaliya ka dhisaha laga dhisay xerig jarkiidiin isbuucii hore waataan idiin sheegay oo madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda u socdo diyaaradaha markay halkii ka haadi lahayen waa halkaa turkiston waa xerada tababarka ciidanka buulburtena waa xerada ciidamada cirka ee diyaaradaha turkidu ka haadaan xeradaas dabiic dhagax baa la yiraahdaa halkaas baa horta loo wadaa 8 diyaaradood hub noocyadiisana waa la keenay hubka markaan falaqayna marka waxaan ognahay ciidamadii ugu horreeyay oo turki tababaray oo gorg oo haramcad iyo gorgor ahaa hubka ay wataan turkiya sameeyey suuqyada soomaaliya ma uulin dhismaha baartiskiisuna ma jirin laakiin dagaalka shabaab markii la galo wixii ka dambeeyey hubkii xoolaaliyada iska wadato awel rasaastiisa lama helin tusaale ahaan dagaalka hiiraan markuu bilaabanay ciidan ururaha beledweyne jooga xilliga doorashada la geeyey rasaastoo turki laga sugaahay sugaayn isbuucii hore oo dhan dagaalka mayna wax ka gelin rasaastii turki kama sokayn hal suuq gaalkacyo kasoo bilaaba ilaa beledweyne hal mir oo qoryaha ciidankaas wataa uma jirin ninkii la siyaaxdaa qoraga rasaas uma helin laakiin haddaan dib idin celiyo 2023-ka bilowgeedii laba reer oo matalaan wada deganaa diraray hubkii laga soo qaaday wuxuu noqday hubkii turki watay oo 8 bilood ka hor rasaastiisa soomaaliya laga helay 8 bilood kadibna 2 milishiyo dirata hubkii wateen oo rasaastiisii taallo hadda marka turki hubkaanu maanta keenayo hadduu yahay xataa huban soomaaliya ooli waxaad arkaysaa soo suuqayaal hal sano kabacdi macal rasaastiisii asigii taallo xoolaaliyadii wadato soomaaliya marka dhibaatada haysata waxay tahay taliyaashu waa tuugo taliya xigaanadu waa tuugo waxa dhan waa la garaa dowladdaas turkiga marka soomaaliya danteeda ku jirto waxaa la rabay madaxweyneyaasha soomaaliya soo maro inay xaniyooda fuulaan ay maraykan meesha ka eryaan wuxuu rabaa ha juqeeyo jamhaadduu rabaa nagu soo dhiso
مريكان مركل اللي ريوح على الجماعة ده وصمها بروبلام وكو أبورة هتقول مريكان يتوبيو أو كو صومالي وكو أبابول وكو سو دولان ولا يا خان لكن ولا كده قاعد يقع تصالحان وضم هذا الروش يا تركي كو تيرسن معيرا والله هكربها والله بيا إذا كلا طاو برا أيقا لقوري جالا لما مامولو waxaa la wixii rabaan la siyaasad diyaarada la keenay oo ay cun qabteen inay la qaadaha la sugay laakiin 30 sano mareekan Soomaaliya muxuu qabtay wuxuu qabtay oo kaliya inuu 800 askari inta sameysto oo dunida isku fulisado asagoo maamulaha tan oo aan adigu madax banaanin oo meeshii maran asiga oo la socdo oo baawurti qalab ugu xiraya laakiin turki wuu ku tababara hubki ciidanka soo isticmaalo kala ku seera dib uu kugu soo celinaa hubkaas ama hadhow xoolaalay ha qaadato ama suuq laga gado shaqadiisa ma سيدنا دولت كنا قكرنا مرك دولت واحد كنا قكرنا ما راح ده الصومالية إني ككران أي قد أنت هذا شخص جاي أي ومال عدل جاك عي إني كوين هذا إني مال باص يسوق يوحص هنكو ذي إنه جارو وطن كبر شدو يلام يو مشاريع إني طلك هيو واحد يرى هذا مسوق ما صغار باص عدل واحد كبدني بهلام وطن كملايين العجاس وكل يسوق أجاني بإيمان يسوق أمان كي بالسوق يا بس ما ياش يدبو بلابني waxay hadda marka suxun ku raadiyaan ka badan oo la arkay oo suxuna lagu raadinayo heli kara malaayiin lacag marka wadanka soo gasho dhowr malayn haday ka masoo maasuqaan lama arkaa laakiin hadda waxay rabaan wadanka oo lacag u leen askari 200 qaadana inay ka qaataan oo qaylo islaan meel suuq hayd u dhistay inay ka qaataan ay qayliso cid meel degan inay inta ka raran ay qayliso waa lagu arkaa marka waxas qof baahan hadaad wax ku xogto asiga inta qayliya suuqa tagaa xalada aan hadda wax la soo xiray taliku hagaanka danab iyo tariyi saadka danab oo la leeyahay shidaal ayagoo gadaal soo qabto baawurti shidaal la yeeyo shabaab qaadatay anaga markabkan markuu naanfaca laakiin iyo gacanta u galaa waa wuxuu gacanta u galaa dadba waad ogtihiin xasan markuu yimid markab weyn oo la yeeyay shabaab oo bisdaal soo qabtay meel uu ku dambeeyay maxkamad la keenay ama aragtay waa may waxyaalaha la iska xalaalaysana waa ganacsata lahayd shabaab ala adiga laga gaday film qorow adama waxaan leenaa marka dawladda turkiga way mahadsan yihiin laakiin anaga waxa la rabaa inaan ka faa'iideysano la shaqeyno niraad ciidamo badan oo tababar maraakiib xataa nasiya saldhigyo badan dhisa labadan saldhig waa dabuul burtii muqdisho ballaariya ilaa iyo shan gobol lix gobol gaarsiya ciidamadeena dib u tababar xasan markuu iimaanay 800 askari ah qorneed oo la rabay in la sameeyo madaxweyne cusub oo sameeyo maadaama ay kii hore ka dhacday la soo tababar imaaraada diiday imaaraada la sii qaalid bin waliid ayadoo la lahayd dib loo soo celiyay dadkii taleefannada ka dafan hadda waa tuugo waa ciyaar weer waa wixii cuus weynay ka soo cararay oo shaamac abu watay marka waxa la rabaa in Soomaaliya danteeda garato dantaa wiye ku jirta ciidan adag yaa noo dhisi karo yaa noo hagar bixi karo laakiin Mareykan aan ku xirnaana Mareykan imaaraad hayso maro imaaraadna Toyota Land Cruiser Cabdibile hayso qoragii daruurku asla weefan fiir laakiin turkiga baawurku bixiya asigana buu qafulay hab darawal iyo gaandhir yar kimis laakiin imaarad wuxuu ku seenay Cabdibilaan markuu goolada galay gaandhiriga xankaas uu ku dhaca askartuna waa daadanay waxaas markii inuu waqti iskaga dhumina ma madaxweynaha waxaan u maleynayaa experience ku filan uu haystaa 4 sano hor iyo 2 sano dambe 6 sano hal sano sanadkii xilligii hore lagu daray marka la isku daro waa inuu 10 ka qaato Soomaaliya sidee hore ugu socon kartaa adigana seen magac ku heli kartaa inta magac iyo taariikhdu u baahan inay wax ka tagataa waa asag annaguna asagaan dinta iska shaqeynayna laakiin maalin walba naa qaylinaysa iyo suuq dar moolo laga dumiyay iyo dabdab iscida laga raraa odayaal kaaran ku jiraysa tala soo dhageystay iyo markab hub keenay waxa way saddex qayb qaybna qaranka si laba qaybna noo gaday iyo waxaas dowlad lagu ma noqdo afartan sano hadda kadib hadda madaxweynaha hata maalinta xilka qabanaysa meeshii la joogay kuxuna sii joogaysa waxaad arkaysaa hub aanan hore Soomaaliya u ulin oo lagu deeqay oo xoolaalay wado tajayna hubku keenay Soomaaliya ma uulin rasaastii suru ma uulin hadda waa la isku dilaa qabiilada isku dilay way haystaan intee ka keenay waxaan ugu leeyahay ciidamada dawladda markii dagaal meel ka dhaco ay hubki intee gataani waxay dhahaan waa la furtay ay report kareen haye looma tabakal waxaad arkaysaan in ciidanka watay shan mar la jibiyay oo wali xilki sii hayo oo la xirin oo la maxkamadeeyay anuu soo dhaweynayaa marka isku soo doob wixii fiican oo Soomaaliya imaada dhamaantayna waa inaan soo dhaweyno turkina ma iloobi doono waxa kaloon in iloobi doonin dhaqan xumada Mareykan Soomaaliya kula kacay laakiin dadka Soomaaliya aysan ogeyn Mareykan waa ka faana inuu markab ku keeno haddana Soomaaliya asigu waa fuduubantay sidiisaba dadkan hadda wax keenayo Mareykan ay fasax ka soo qaataan Mareykan waa Soomaaliya hadda lacagtiisa la isticmaalo
هذا انا ما اودو انه هالمركبه وحسيتك كانوا وبخي تنتزيغاو